ayaa afar xabadood ugu dhaceen laba kamid way jabiyeen wasla minna lugtan hoosta tahay midna halkan tahay midna halkan bay kaga dhacday qorigii waa layga qaatay sigaarkii jeebada ugu jirayna waa laga baxay waxaa soo dhawaaday markii lagu biyo keenay islaamta kaan boqor markaan la lix isha joogay ayaa afka isku kay dhigay aan kala qaadi kari waayo shooteen tan ay haysa xubnuna saasay noqdeen markaa dhakhtar garaad nin la yidhaahdo hadda nool baa yidhi ninka tet saasuu gacanta yiloo dabadna in erkii dhulka la isku dhuftay bay la noqotay aada baan u dhibanaa markaa in iyadu iskeed ii qaatay un baan horta uga hargeysa iyo ilaa ilaa cadroosh markii dambena balaa boqoriyada ay geysay balaa boqor markaa waataan koobada ku galay markii dambe kaadida ay qabatay aan oo katiitar bay gu jiray katiitarkan barman katiitarkee dadka lagu daayo aan ahayn mid qunubaa marna la biyo beyle la gelin jiray marna aniga kaadi laygii sii deyn jiray qof dumur may eegi kari jirin laakiin iyadoo meeshii urayso ayay ugu shubi jirtay alcohol iyo ay dhihi jirtay lugtan iyadaabay xidhee waxba halkaasaa layga calaamadiyay in layga jaro islamaan rambo waa nool yahay busy waa dadka lugaha laga jirayay musharaxadii dan baabuur birta lagu jira lagu jiri jiray anigu waan diiday bastalood baan markamada kala baxay saarana waan isku balamiyay waan saaray adan gamo yaa lugtayda layga jirin aan wada dhintee waa intaa hordhaca kadib waxaan doonayay arrinka ayaa ahayn gabadha markii aan anigu ay dhihi dhaawacmay taariikhdii halkii ka wax badan ay horreeyeen mar dambena haddii la haydmo aynu soo mari doonno anigu bishii lixaad aakhirkeedii 1988 ayaa afar xabadood ugu dhaceen laba kamid way jabiyeen wasla midna lugtan hoosta tahay midna halkan tahay midna halkan bay kaga dhacday qorigii waa layga qaatay sigaarkii jeebada ugu jirayna waa lagala baxay markaa gabadh baa karyoona igu qaatay oo dhigtay yaa halkan warshadda hargaha argaaya saamaha waayo anagoo magaalada ku jirna yaa darar weyne ama berbera xoog bay ku soo jiiri jireen boqoshto markaa waa xagga dambe naga yimi kaariyaashan batroolka ee M47 kaleera maraykanka oo ka kala naaftadii uu guux badan yahay magaaladana dee artilleri guux ugu socday maxaa kaa galay oo guux lama maqlayn xaggana nagu siirinuba xagga dambe laga yimi gaabada ay ugu dhacay laba ahayn labada kan lugta iga dhacay frid buu ahaa laakiin tan halkan igaga dhacday iyo taa halkaa igaga jirtaa oo weli igu jirtaa waxay ahayn axbada ahayn qoryaha yaryar marka halkaas baan ku dhaawacmay in iyo odaya iyo gabar baa halkaa waxaa liigiyay aadan baradho guri aadan baradho halkaa kulli underground ahaa ha ka barlin ku yaal marka halkaa waxaa iga qaaday gabadh la yidhaahdo saara axmed maxamed oo loo yaqaano saara halgan ayaa halkaa iga qaaday igu haysay markii ay madaaficdii iyo diyaaradii iyo waxay bateen dhaawacina ciidda ka batay ayaa halkaa iga qaaday waxay geysay meesha la geed deble geed dibli igu haysay saar halgan waxaa soo dhawaaday markii lagu biyo keenay islaamta halkan cabdilla laga tallaabi jiray halkaas iga soo qaaday waxa halkaan igu yimid maan waalay baa u yimi saara markaa anigay haysay wadadaasaan ku gudnay halka laamiga ayuu gaadhay dowladdii hoose ee hargeysa lahayd lagaga xumaaday oon waxaa layidhaa qalbi fuurura halkaasi ba iga dejisay baabuurkii wuu xumaaday ahaa waa bartii laamiga marka way iga dejisay nin tiri isna dhaawac sidaa oo ciid loo saro nin daroodha layidhaan mooli umalayna inuu imikaba nool yahay uu waday bay joojiyeen gaarigaas ay saartay cadroosh bay geysay markaa cadroosh markii muddo laygu hayay
هذا دم النقطة الكار روح عنو هاي سوى نبضين لكن أنا كسي قارب أيه هاي سي سر هالكم حي هاد قبر إن يربى مركا هاي وآد وحشود بضن وهجو جته وابلي مركا تبده لكن كست كدوين ماذا هذا وحنا الكشري لا بقول مرة أي نقاط يسوي شلمت سكول لابنا حنا ده حدك حرطه iyo maraydeen na dhayso way iska dhigto marka atroosh markii wuxoogaan joogay dhaawacii hargeysa oo dhamina uu soo batay ayaa ka la go'aansaday in laga qaado iyada ay qaatay waxa ay geysi kaambukor markaan la lixisha joogay ayaa fiisku kay dhigay anka la qaadi kale way shooteen tan ay haysa ibnuna saasay noqdeen ها ماركا دكتور جرات نيل لا يهتنول بايرين كتت ساسو غانتي يلو دبنا ان اركي دوك لا اسكو فتي بلا نقطه وقف كتن تنا كو دحدو افتين يا شنقد لبدا سا او ترن ادي شنقد يار بحدنا ود نير دور سومي سا تد افتين اركتنا مسكه بوس كو دادنسا halka tii last tabloodan kuumo ku jirno waxa galayeen markii dambana waa leegay ilaali jiroodi wuxuun bay lahayd markaan biirsaday shalay maanta marka hadii sa tabloodan maskaxdiid ma qaadi kareen aan ka maqnaade hawada maskaxdiid ma qaadi kareen waa wax isku ka xidneedun markii aan laad in wax la eegaafkii isku kay dhigay iyo markan aan ka baxay shalay maanta ay ahayd marka dad ku sheekeynayaan أما يسأل هل كان كل شيء كينيس مسكحة دي دمي قاد كري لبا يقو واحد سدح بلوط أيو كو مكو تشري مرك ليلة مركا انتان حاسو سنة هاي أمان مغلي إلا سدح نبانو كاك عاني واي ضد كو كو يعني قبا يقو قاضي مقاسكا إلا واحد لإستيرال القرين يولو اللي ديفيني يمتشريني لما إنو كونا هاي حقي walaal halabadii boo dhinteen aniga marka dirged baa layga hoos tisay buul buulkiina baa layro teendho yarar baa layga sii hoos tisay meel madow baa leegay halkaas aan leegu duwan jiray halka waxay ka soo biirtay xaaladaydi in la ila fardus ay sii digli oo kala dibiyaa u shaqayn jirtay ayaa Ethiopianka tuudan tii tanadan waxa la yiri talaajid waa la talaajid ku jirta marka Ethiopianku intii ku xireen jawaanadii shootil galaha ay barkad gundhada u dhigeen maalinba mid bay soo dhiib jiray dhakhaatiirtuna awood bay saareenoo waxaa ka mid ah dhakhaatiirtii daweynaysay doctor ismaaciil doctor saleeban doctor garaad iyo nin loo jiray sulub cali aan jahay intaba waxaa maaratay gacantaygu haysay iga sii dhaweyd saara umar walba gacantaygu haysay saarimi garanayn soomaali aanu ma garanayn cid istahay ana imi garanayn laakiin qof danayni siin martay oo ilaahay ugu daray bay ahayd dhaawac badanna way gureysay laakiin markii dambe anigoo meelo badan ka tabna ayuu baa lagu yiri qaad aad baan u dhibanaa marka in iyadu iskeed ii qaatay un baan horta uga hargeysa iyo ilaa cadroosh markii dambena balaa bukuriyada ay geysay بلا بكر مركا واتان كوما دكو قالي مركي دمبي كادي دا اي قبطي اهان و كتيتر بيقو تشري كتيتر كان برما كتيتر كادت كالو دايان يعني هاي ميت قولو با مرنا لبيا بيلي لقلن تشري مرنا لك كادي لقي سي دين تشري انت بدن اي دي سي دين تشري مركي دمبو براري وي قلو اي كادي نو احسا رانا ترسلو با يدي مركا والمير قبا ايه لو انا كان يلحب بادو قمت لقلن وحنس لان كتا تاندو كاكايا halkan ma ka daloolina saara ooyday oo diiday in la daloolo xasan guuran in loo jiray baa arshin iga doonay ka tiitar aabbahay oo markaan idda ahaana salla alibu ka soo lugayo markaas uu yimi dabadeeto umar masl isku dhamina waa itigtigan yahay markana waxbaan kala garanaya ha marka saara ay soo fa saara halkan bay soo fariisay aabbahay baa kuu soo fariisay dabadeeto
daasad yar oo nooc saliid naarjiinta loo oran jiray laga jiray ayuu buuriyada ku riday tabadeeto kelina waxa la leeyahay saasu tig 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 buu kaysa wadaga kaajiyay waa ka kaajiyay waa ka kaajiyay sii daabuu guuri dhota dhacaan baa iga timi sii saariyay sheegtay malax dabeedna halkii baan ku kaajiyay iyadoon ka titirkii lay keenay si psychological abuu ii duwayay markaa odaygu lugtana way burbursana lafaygu jiray buuga soo saaray habeen markuu joogay maalintii dambe horta intii aan ka titirku xumaan ayuu i yimi dabadeeto maalin buu saaro kaadiga sideen sideen weynna uu ahaa muraayadahan weynaysada oo 0.9 ama 0.8 ayuu xidhnaa markaa markuu soo weegay intii uu kaadiga sideenaysa wada weynaysa waxba weynaynaysa ayuu markii kaadigii sideysay buu saaray ninkan miyaan kuu meheriya mar daba kaadi kama sideen kartid ama ninkan kuu meherinaya ma dhici karto ninka sidaaya la waayo sitri adan anugu naftiisu maan badbaadinayay aduguna wax kalead ka fikiraysa milidiine waa saxbay ku tihi labaashi kadib baaba halkii bay geli waayey sidii biyo beele loo gelinay ayuu dib uriidii geli waayey dabadeedna markaa xasan kuura ka tiriya laa naxariistee bale abuqor xarshin u kahay oo lagu sheegay in ka titira laga soo heli karayo intuu ku maqnaaba waa badeystaa sameeyey markaa sahra inantaa sahra halgan iyo hablo badan oo lamid ahaaba laakiin aniga noloshayda iyo taanahaygaba meel muhiimay kaga jirtay waana qof magaraas haddii la isqiimeynayo rag fara badan oo anigu aan ka mid ahay qaar dhintay iyo qaar nolba ku dadaashay runtii inay caawiso markaan shaksiyadeeda eego xilliga aan bartay horta inan yar bay ahayd aadna u xishood badan aadna u caloodag waxishood badnaydo labadeeda indhood lama arki jirin way hagoogan jirtay waa caloolodkaydo dayaarad iyo madfa iyo xabad waxaa socda meel ragu ka carraya kama carri jirin waa ta saddexaade waxay ilaalin jirtay wax basar xumi inaanay dhallinyarada hablayo rag balle inaanay ka dhicin oo dhallinyaro badan oo ragii hablii way ka dhuumin jireen runta marka la sheego meelay saari joogto kamay dhici jirin wax basar xumahay hadallo ninkii gabadhnimadeeda hungureeya khajilaad geliyabay ayay ku oran jirtay wardagaal baa ku jirtaan annaguna inaanu idin caawinaa baan idinla joognaa gabdhihiinnii baanu nahay markaa nin waliba wuxuu oran jiray waan ku guursanayaa dabilaa ninkii guursanayo ilaahay baa idin baneeyey baa oran jirtay iyo idiin habeenaya marka qof dhaqan diimeed ka muuqday ahayd berigaa aanu isbaranay oo aad iyo aad iyo aada u fiican oo hadalkeeduna hadal qof dad waaweyn oo da'deeda iyo hadalkeedu way kala weynaayeen yacni ninka shilaalo kafta erey labaad uma soo celin jiro xishoodkeeda iyo dhaqankeedu kaasoo ahaa caloolodeegeeduna rag badan bay ka caloolodkeed aniga xabadii igu yaalay halkaa waxaa lay gelin jiray goosas qof dumar may eegi kari jirin laakiin iyadoo meeshii urayso ayay ugu shubi jirtay alcohol iyo ay dhihi jirtay lugtana iyadaabay xidhee waxba halkaasaa layga calaamadiyay in layga jaro salmaan rambo waa nool yahay busy waa dadka lugaha laga jarayay musharaxadii dan baabuur birta lagu jaraa lagu jari jiray anigu waan diiday bastalood baan barkamida kala baxay saarana waan isku balamiyo waxaan saaray adan gamo yaa lugtayda layga jirin aan wada dhintee way igu raacsanayd sababta aan u soo qadimayo waxa weeyaan maan ka hadal wax kalena maartay kumaan tarin ambadii dalkaan u dhimanayeen uu dhimanaysay laakiin gabadh bay ahayd aniga waayo badanna ila soo martay marka in aan ka hadlo maadaama aan ka hadlayo duruufiyo halkan kan soo hormariyo iyadoo inu gadaalna
وقتي كان يسكت الله بنو وقتي يدي وإيديد كيها أي سومري دونتو لكن سان هرب كوش يا جاي إن أن هرب عاش يا جو وحنا سير واجب بيكوتاي وقتي إذا دم بدت كو مركي تاريخ لقى حد ليو يا مركي سياسة لقى حد ليو وش كقدر سمان لكن قف كم عرقتي تاريخ دا سياسة كدرة ويكوري مانيسا ديرون ما شيء كريم مركا وعنو شيء كريم قف وديدي وانا اقولها يقول نعم كاشي قف ودوني وانا قانو لهينا وشيء كريم مركا دي بين بوحي كشيكي تحنا عايتري مركا إن تاسي حمله بدنو كلا واجرين إن تي مركا وراي سوق عادي وريسي وانا نسي وانا قم كريم ميل شوكتا كريوني يساريسي اون رن نيويورك سينا حيت لكي ساري إلا قول قادم برادو إلا قيد ديبلي سيجارة إيه هايسي هل كاسي حبد يجي قتالي إن تاني وي برارسان هيت برقى دمبك هذا يقول شوك سندو انتباه شوك تين تاني دباتي سنو قاوان بانها een waxa la socday niman walaalanahay oo isoo wareysto inaan dhaawacmay maqlay oo iini laakiin iyadii kaas waa kala laba wax isagu de walaalka u tagbuuri laakiin saari anigii ragii kala toona anigu markaa ayday tahay ma garanay barla wadawadawad ayaanu gaadhay cidda in imsaarba aan إلى أنت وريجا إلى سلح اللي يلقى كل شيء. الدي عيد مدي سوك لما تشرين. ده الحس ما هنا وحس وتي أنا قوم. مركب حوي أن نام بيد يقول لي هاي إنان ما ركت هي أن كهله. ما وقت يقول بدن بيلو كمان تو أم بلابين أن تاني هي كهله كرو. مدام مدتك حوي أن ترجع أنه سكمت قلت هاي وحكنا اللي بوايرين.